annan waxa labadan bari laga bariseenayay ama social media ha ka shidna dhacdadii qurux ku dhiigle iyo waliba xataa walaasheen maariish dad badan oo muqaaladoodii u kala kacay dad badan oo ciyaalka briskoodii halkaas ka helay dhunqabada ku noqotay waana soo hor istaagtay barnaamijkiisii socon lahaa ee laga bariseen lahaa waa soo afjartay waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah sida ujeedaan waxaa inoo suura gashay inaan soo qabanno mid ka mid ah yuutuubarada Nairobi ugu caansan weliba qaatay cimaamad kale oo aan yuutuubarada qaadan loogana baran waa maxay cimaamadaasi waa cimaamada nabadoonnimada annaan model sharafay noo tahay inaan maanta waqtigaaga nasiiso waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino ma aniga sharafay tahay si naxariis leh inaan maanta la taaganahay asxaabtiisina aan hortaaganahay aad baan isalaamayaa meel walba adduunka joogtiin guuleystaan in leeyahay waa dhowahay walaalkii thank you so much annaan waxaa labadan beri laga bariseenayay ama social media ha ka shidna dhacdadii qurux ku dhiigle iyo weliba xataa walaasheen maariish dad badan oo muuqaaladoodii u kala kacay dad badan oo ciyaalka briskoodii halkaas ka helay dhunqabada ku noqotay waana soo hor istaagtay barnaamijkiisii socon lahaa ee laga bariseen lahaa waa soo afjartay cadnaan ka shakhsiyan ahaantaada markaa isweydiiso maxaa ka dambeeya in aad qaadato nabadoonnimada noocaas oo kaleeta ah inta aad raadin lahayd inaad fiyuuska ku hesho ama aad hor u sii buunbuuniso ama dabka shidan aad basiinkiisa noqoto horta niyahow dab la shido dab la damiyaa ka fiican waa ogtahay dad annaga waxaan nahay asxaab iskugu dhow inuu asxaabtaada markay isdagaalayso adiga way ku saameynaysaa dhinac walba waxaa laga dhahaya asxaabtaada yani maa kala dhex gashid wayna wanaagsan tahay aaqnaas baynu naasaal lahay yani walaalada inaad mar walba isku maslixaysid oo yani wanaag aad dhex dhigtid ilaahay baa una farayo taas markaan kasoo gudbo dad yani yuutuubarada soomaaliyeed had waxay noqdaan dagaal iyo kici ama waxay dhahaan meel aan rabi roob igama dee absolutely you know viiskooda ku jiro ana igama ahan cunuqabateena ku sameysa igama ahan laakiin fiicnaan ama wanaag aan ka talinayo dhanka labada qof aniga ii dhow inaan yani dabkooda aan dumiyo barnaamijkii intuu sii xumaan lahaa yani haddii la sii wadawado ama yani dadkii wanaagii meesha rabo inay ka talin xumaan ay ka talinayaan wa isku sii comitileydan ayakana aada iskugu kicinayaan absolutely so marka dab la shido dab la damiyaa ka fiicanan leeyahay absolutely anaan kumaadan ekaanin kaliya in dad ishaysta inaad maslaxadooda iyo wanaagooda raadisid xitaa waxaa jirto inaan marar badan aragno dad tabaalaysan ama dhibaataysan islamarkaana la isdhihi karo right time ayuu qofkaasi qofkan u baahan yahay inaad gadaashiisa kasoo baxdo samafalka noocaasa maxaa ka dambeeyo ma mashruucaad aa gaar kusoo heshaa jirto oo aad saa u samayso mise aday kaa timid inaa noo fafahisidaan rabaa iyadana horta niyahow midda koowaad markaan kaaga jawaabo aniga weligay dagaal yani social media badan waa arkay aniga dadkaan rabo inaan yani dhexdooda aan galo dad aanaan isku hubo yani ina dhow zaid iigu dhow yani labada qof aan garanayo unbaa ka hadli karaa ama barnaamijkooda aan demin karaa dad aad yani aan aqoon hal qof inaan ka gartaa laga yaaba qofka kalena aqoon zaid aan isku lahayn yunow waxaas weligay ma dhexgal ama views kama raadinin si social media ay lagu arkay midda labaad sadaqada soo hartay kulley anidaan kamera soo fadhiisto adduunka waxaa yani ugu necbanahay waxay tahay inaan meel soo istaago aan lacag aruuriyo oo aan dad siiyo waxaas u leeyahay waxay tahay dhibaato badana kaaga dhalanayso waxaan jeclahay qofkaas markaa wax u qabanayo kamera behind the camera inaan ugu qabtaan jeclahay aan ku qancay sidaaba hadda ku shaqeeyayba aniga ana ahaanteeda mashruuca noocaasa mashruuc noocaasaa hay-ad gaar kugu siisa maa jirto mase qalbiyan iyo qalbi wanaagqalbiyan aniga asxaabta taageerto ama asxaabta aan saaxiibada aan nahay oo hawadaas aan ku walaawaloonay aan wixii aan u weydiisto ee ii kii soo dhiibaan aan ku saacideeyaa cadnaan waxaan aragnay dad kale oo caan ah oo social mediaha ku jiro adoo gifti siinaayo la isdhihi karana qofkaas kale laftirkiisa waxa aad siinaysid wuu awoodaa inuu samaysto maxay iyadana ka dhigan tahay inuu way kala tahay asagoo aniga og inuu awoodo laakiin qof markii aad surprise gift ugu dhigaysid way kala farxad badan tahay inuu qof aad soo wada shaqeyseen ama qof aad isku dhowdihiin markaad ka farxinaysid way kala duwan tahay yani qofaa yani asaga wax uu gadanayo laakiin hadiyadda waa wax lagu farxo magaceeda farxad ka samaysanbo
masha Allah anan su'aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay qof markuu qof wadanka kale uu qariib ku yahay tusaale oo kale shakhsi Malaysia ku nool ama shakhsi Muqdisho ku nool oo kale aan Nairobi yimid shakhsigaas Nairobi uu ka indhixiray waxa uu noqotaa indho magaaladaas kala tusa waxaad u noqotaa qof soo dhaweeya walibana gurigiisa furihiisa intuu gacanta ka saaray waliba uga taga ayadana maxay ka dhiganta wallaahi wax kale kama dhigno jista walaaltinimo soomaalinimo aniga soomaalnimada waa ku dhintaa uma arko qofkaas inay hooyo kala dhashay ama aabo kala u dhalay maadaama hal luqad aan ku hadleyno magaaladii aniga aan joogana uu imaaday waxa muqaddas ah ama sharci dhigaayo aniga ii yaalo inaan qofkaas soo dhaweeyo ilaa heer uu ka qanco uu magaaladiisa ku raaxaysto uu dareemo walaalkii Soomaaliyeed ama walaalkii social media uu ka bartay aysan ahayn kaliya ku ekeen laakiin walaal Soomaaliyeed inuu joogo aan marba dareensiiyo oo yacni inuu magaaladiisa ku raaxaysto anigoo yacni aan u arkaayo inaan farxadiisa siin karo haddii aan si fiican u soo dhaweeyo okay Adnan dadka qaarkood waxa ay ka cabsadaan inay u arkaan cilad taas oo ay tahay in qofka haddii gurigaagu ugu tagto uu dhibaato badan kugu sameyn karo ama dhibaato badan aad kala kulmi karto adigoo shalay aamina kuna aamina magaca YouTube nimada iyo magaca Soomaalinimada ma jirtaa kuwa cilada kaasoo gaareen intaad adiga kalsooni noocaas siisay wallahi aniga ilaa hadda wax aniga i wanaaji ma ahna wax i xumeeyay wali ma arkin because de markaad qalbi wanaagsan tahay qof qalbi wanaagsan ayaa kugu aadaayo absolutely lacalla hadda i xumeeyaan hata ana marti leeyahay in hadii hata madax laga kaadiyo ina madax iska soo dhaqaan aan awooda masha Allah ee fiicnaanta waa loo dhashaa ma ahna iska yeelyaal ma ahan marka waxaan leeyahay soo dhaweynta mar walba lagu dadaalo walaalka tu magaalo kale kugu imaado haddii gurigaagu ku soo martiyo hala wanaajiyan leeyahay annan aad iyo aad u mahadsan tahay wareysigaas yar ee aan ugu talagalay asxaabta inaan u bidaamiyo adigoo dhanka bidix wax ka raadinaya waxaad wax ka heli kartaa dhanka midig oo ka wanaagsan haddii aad raadisay shalay in adiga labada qofood ee ishaysta in aad ka faa'iideysato bal fiiri tan allana oo aad ka heli karto inaad isku soo dhaweyso horta niyaha aniga ka dhaxgalada sheekada ku wadatay hadalka ku watay horta social media wax lagu jira waa laba siyaabood inaad wanaag dadka u soo gudbisid ama aad madadaalo aad u sameysid waxna daawanayo waa dad yacni waaweyn ilmo yar ku jiro wax qaldan hadii aad soo gudbisid de ilmiya halaynaysa dadka weynaan waxa way hadii ay daawadaan yani waxay isdhaahayaan kan waa ciyaar suuq maxaan ka daawanaynaa absolutely no ma fiicno hadii aad wax soo gudbinaysid madadaaladaad inay qurux badnaato wanaagaaga uu fiicnaado ilaa dadku ku daawanaa waa Soomaali af Soomaaliina ku hadlaysay si wanaagsan marka wanaaga mar walba aan ku dadaalno absolutely aad iyo aad baa ma hadsan tahay saaxiibada qaaliga ahna waxaan halkan idinkaga codsanayaa in aad noo share gareysaan page-kan sida xumaanta aad u buubuunisaan fadlan wanaagana u buubuuniya aad iyo aad baa u mahadsantihiin muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo.